madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saylici, ahna guddoomiyaha guddida gurmadka baaraha ee dalka, ayaa maanta kulan la qaatay mas-uuliyiin ka kala socday hay'ado maxalliya iyo kuwa caalamiya oo ka howlgala gudaha dalka. Kulankaas ayaana lagu gorfeeyey sida ay xukuumad ahaan iyo hay'ad ahaan ay iskaga kaashan lahaayeen gurmadka dadka abaarahaasi saameeyeen ee guud ahaan dalka. Madaxweyne ku-xigeen Saylici ayaana goobta ka jeediyey hadallo iskugu jiray dardaaran iyo bogaadin oo ku aadanaa hay'adaha shirka ka soo qayb galay iyo cid kasta oo gacan ka geysan karta caawimaadyadaasi. Waynu galnay shir aad iyo aad u muhiimsan oo aynu gurmanayno shacabka reer Soomaaliland ee abaartu ay saamaysay. Waxa kale nooga soo baxay inaynu kala war qaadanay. Ujeedada shirkan waxay ahayd inaan ka wada duulno sida inagoo wada jira aynu maaragtay uga howlgal lahayn dhibaatada abaaruhu ay keeneen, inaan maalgelinno dhammaanteenba, in hay-aduna maalgeliyaan, xukuumaddu maalgeliso, private-ka ganacsatada Soomaaliland u dheedu qaybta ay ka qaataan maalgeliyaan, in ay wada shaqeeyaan guddiga iyo hay-adaha caalamiga wada shaqeeyaan si loo ilaaliyo maaragtay dhulka qaarkiina culays ku dhaco, dhulka qaarkiina la gaari waayo loo kala ilaaliyo, inaad kolley mardi ribootka aan dhisiinay inaad isku noqotaan oo cidii hay-adaha qaarkood cidii wax bedeshay ay u diyaargaroodeen ku mahadsan yihiin, cidii hay-adaha intaanan qorshaha bedelina inay diyaarmarkay fahimka naga helen xogtii inay bedelaan oo qorshaha ku saleeyaan dhibaatada maan taagan iyo taadii ilaahay kama dhigay ay ardu sii fogaato ta soo socota labadaba inay ku saleeyaan, inaan mar kasta ka wada soconno qaabka inuu howlgalayno wixii noo soo kordha annaguna markastawaanu wargelaynaa hay-adaha idinkina qudhinana soo wargelaysaan wixii inoo soo kordha iyo waxaad u heshaan hawsha gurmadka xiliga qayb ka qaadanayo. Aad iyo aad baad ku mahadnaqan dhammaantiin, aad iyo aad baan mar labaad iyo masaxaab inugu mahadnaqan. Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo. Maxamiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo, myfi, geel, ari, dahab, lacag iyo internet bilaasha. Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo e-dahab. Kaga shubo e-dahab xidig 1 ebir 1 4 gees. Nasiib wanaagsan.